بسم الله الرحمن الرحيم سو دhowaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka waa 12ka bisha Juulaay sanadka 2026 qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa kamid ah haddii aad maqli jirteen ninkii raaya ayaa reerka u haraya sheekadan hadda waxay ka taagan tahay marinka Hormuz yaa dhab ahaantii marinka Hormuz maamuli doona ma Iiraan ma Cumaan oo dhinaca ma dawladaha qaaradda Yurub aragtidooda ayaa laga dhaqan gelin doonaa mise dawladaha gaashaanbuurta NATO ayaa awood wax walba ku sameyn doona khidmadda maraakiibta ee la doonayo in halkaasi laga qaado yaa qaadi doona maxaa dhacaya haddii gujisyada gaashaanbuurta NATO ay bilaabaan burburinta miinooyinka dawladda Iiraan ay horeyba halkaasi uga abuurtay maxaa ka jira macluumaadka ku saabsan Iiraan inay miinooyin cusub ay ku daadisay marinka Hormuz soo jeedinta wadamada qaaradda Yurub aragtida dawladda Cumaan oo Iiraan ay diidan tahay maamuranka marinka Hormuz ayaa sabab u noqon doona dagaal cusub oo toos ah oo dhexmara Mareykanka iyo xulafadiisa oo dhinaca iyo dawladda Iiraan macluumaad iyo falanqayn dheer oo arrimahaasi guud ahaan warbaahinta ka qortay ayaan kula wadaagi doonaa qodobkeena labaadna waxaan ku dul istaagi doonaa macluumaad ku saabsan Lindsey Graham ma wadno istaag ayuu u dhintay mise Ruushka ayaa aamusiyay senatarkii sida weyn uga soo horjeeday mahanjabaadii Mujtaba Qaamini ee shalay uu soo saaray ayay arrintaani qayb ka tahay mise falanqayn ay warbixin arrintaasi ku saabsan walaaca Israa'iiliyiinta iyo Mareykanka ay ka muujiyeen geeridiisa iyo dadka qaar oo ku baaqayba in Ruushka baaritaan lagu sameeyo ayaan kula wadaagi doonaa insha Allah soo dhawaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale iyo maracadda show barnaamijka falanqaynta caalamka ma doonaysaa sidan oo kale in waalidka looga cumreeyo halkan waxaa uga cumreynayaa Abu Cabdi Nuur Ismaan oo isoo wakiilatay gabadhiisa shirkad la hubo oo aan damiin ka nahay almahdiyiin la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal waxaan ku hormarayaa ciidanka badda ee ilaalada kacaanka ee dawladda Iiraan waxaa lagu waramayaa labadii maalin ee la soo dhaafay in miinooyin cusub ay ku aaseen gudaha marinka Hormuz iyaga oo isticmaalaya qalab casri ah sida wararkan ay ku baahinaysa qaar ka mid ah warbaahinta reer galbeedka inkastoo warbaahinta dawladda Iiraan iyo mas'uuliyiinta dawladda Iiraan arrintan aanay war ka soo saarin haddana miinooyinkan ayaa la sheegay in Iiraan ay ku aastay goobo cusub oo marinka Hormuz ka tirsan si loo xaqiijiyo awoodda ciidanka ilaalada kacaanka ee dawladda Iiraan iyo inay Iiraan ay maamusho marinka Hormuz la taliye sare oo ka tirsan ilaalada kacaanka ee dawladda Iiraan waxa uu yiri marinka Hormuz ayaa inooga qiimo badan 10,000 oo bam nuclear ah waatii aan dhowr jeer idin la wadaagay Iiraan in marinka Hormuz wax walba ay kaga qiimo badan yihiin haddaba maxay Iiraan doonaysaa Cumaan aragtideeda maxay tahay wadamada qaaradda Yurubna waa maxay lacagta ay doonayaan in maraakiibta qaar laga qaado naatana maxay ku goodinaysaa macluumaadkan ayaan kugula wadaagayaa aan marka hore hal mar dib u laabano qodobka shanaad ee heshiiskii isfahamka ee Mareykanka iyo dawladda Iiraan waxa uu dhigayay dawladda Iiraan muddo 60 maalin ah inay ku fududeyso maritaanka ammaanka maraakiibta ganacsiga ee isaga kala gudbaya qaliijka iyo badda Cumaan laakiin afayeenka baarlamaanka ee dawladda Iiraan wuxuu yiri Iiraan oo kaliya lagama filan karo in marinka Hormuz ay furto oo heshiiska iyada ay fuliso halka Mareykanka uusan doonaynin waajibaadkiisa inuu fuliyo yacni inuu dhankiisa doorkiisa ciyaaro qodobadii lagu heshiiyay qayb ka midana uu dhaqan geliyo maxay Iiraan dareensan tahay Iiraan waxay dareemaysaa dhanka Cumaan in la soo maray kadibna la doonayo marinka Hormuz laba wado in loo qaybiyo sida aan kula wadaagi doono awoodda dawladda Iiraan ee marinka Hormuzna gabi ahaanta si tartiib ah gacanteeda looga bixiyo maxaa hadda soconaya aan ku hormaro aragtida wadamada qaaradda Yurub ee ku saabsan marinka Hormuz iyo qorshaha ay miiska soo saareen sida wargeyska The Guardian uu baahiyay wadamada qaaradda Yurub ayaa meesha waxay la yimaadeen hindise lacag looga qaadayo qaar ka mid ah maraakiibta gaar ahaan maraakiibta sida ganacsiga saliidda ama shidaalka iyo shirkadaha iskale maraakiibta kuwaas oo isticmaalaya marinka Hormuz laakiin waxay yiraahdeen lacagtan Iiraan ma maamuli doonto lacagtan waxa lagu qabanayaa ilaalinta maraakiibta iyo badbaadadooda kormeerka wadooyinka dhanka badda iyo xogaha dhanka socdaalka Iiraan ma doonayno inay maamusho si aysan qasab uga dhigin canshuur ay ka qaadayso qaar ka mid ah maraakiibta laakiin Iiraan waxay doonaysaa inay maraakiibta lacag ay ka qaado gaar ahaan kuwa ganacsiga laakiin ma doonayso kuwa ciidanka iyo inay afaaraha farageliso lacagta iyo waxa loo isticmaalayo waan kula wadaagay yaa lacagta qaadaya waa waxa arleys ku haya marka
warbixintu inkastoo si toos aysan u sheegin wargeyska The Guardian warbixinta lagu daabacay cidda lacagta qaadayso haddana waxaa jira qorsho ay reer Yurub ay miiska ay soo saareen kaasoo ah in dowladda Cumaan iyo hay-ad kormeer oo la samayn doono ama hay-ad caalami ah oo la samayn doono ay lacagahaasi ay qaadaan iyada oo qorshahani la doonayo in taageero caalami ah loo raadiyo iyada oo hay-adda badaha ee qaramada midoobay dhanka sharciyada laga keenayo ilaan maraakiibta halkaasi maraysa lacagta laga qaadayo waa in la sharciyeeyaa marka waxaa la yidhi Cumaan iyo hay-ad la sameynayo oo dhanka gobolka ah ayaa lacagahaasi maamuli doona Iiraan sheekadaasi way ka warheshay marka ama way la socotaaba maxaa yeelay qaar ka mid ah dowladaha qaaradda Yurub oo Britain iyo Faransiiska iyo Jarmalka ay ugu horeeyaan ayaa doonaya inay saameyn weyn ay ku yeeshaan marinka Hormuz halkaana waa meesha ay ka soo galayaan Iiraanna ma doonayso waana marka uu leeyahay afhayeenka baarlamaanka ee dowladda Iiraan hawsha marinka Hormuz Iiraan iyo Cumaan oo kaliya ayay u taalaa ee shisheeye waxba kama galin waa marka uu leeyahay afhayeenka baarlamaanka ee dowladda Iiraan lacagahaasi marka ay reer Yurub ay soo jeediyeen oo Faransiiska iyo Jarmalka iyo Ingiriiska ay yani dabada ka riixayaan inkastoo Ingiriiska midowga Yurub uu ka baxay haddana lacagtaasi waxa la sheegay in lagu maalgelin doono waxa loogu magac daray adeegyada hagida badbaadada iyo ilaalinta socodka maraakiibta qaar ka mid ah dowladaha qaliijka aragtidan way taageersan yihiin oo waxay taagan yihiin haddii lacagtan aan u ogolaano Iiraan inay si toos ah u maamusho awood xad dhaaf ah ayay yeelan doontaa marinkaasina mar walba cadaadis siyaasadeed ayay u isticmaali doontaa waxbay ku yeelan doontaa lacagtaasi awoodeedana marka ay sii korodho annaga ay hadhowna dhihi doontaa يعني markabkiina halkan kama soo gudbayo hadii lacag intaasi leeg u sanbixin sida daraadeed reer Yurub waxay taagan yihiin waa in hay-ad la sameeyaa Cumaan sheekadan ay wax ku yeelataa ama ay wax ka maamushaa marka Iiraan waxay tiri hadii Cumaan ay wax ka maamulayso maxaa aniga banaanka la ii riixaya qorshahan marka wuxuu u eg yahay sida tan marka hadii aan ku soo koobo yani Cumaan inay hogaamiso nidaam sharci iyo nidaam adeeg wadamada qaaradda Yurub ay taageeraan sharciyad hay-adda qaramada midoobay dhanka badaha looga keeno kormeer la sameeyo maraakiibtana la yiraahdo halkan soo mara gaar ahaan dhanka waqooyiga dhanka koonfurta in yiraahdo oo dalka Cumaan ah khilaafka ugu weyn marka halkaas ayuu ka taagan yahay in Iiraan iyo Cumaan ay iskhilaafsan yihiin oo arrintan isku khilaafsan yihiin markii horena isku aragtay ay ka ahaayeen waxa ku cadeynaya socdaalkii ugu dambeeyay ee shalay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan uu ku tagay gudaha dalka Cumaan khilaafka ugu weyn wuxuu yahay marka in Iiraan ay doonayso inay dhaqaalo ama saami ka tarjumaya doorkeeda dhanka amniga marinka Hormuz ay yeelato halka reer Yurub iyo Cumaan ay doonayaan in lacagtaas ay noqoto mid ka madax bannaan sheegasho madax bannaani oo cid gaar ah ayaa maamulaysa la yiraahdo si gaar ahaaneed Iiraan hadda marka way ila fahamtay bay ila tahay haddii dagaal uu dib u qarxo in laba arrin darteed uu u qarxi doono waa sababta koowaade muranka ka taagan cidda maamulaysa marinka Hormuz iyo in dib loo furaba iyo sababta labaad oo ah sida mustaqbalka fog loo maamuli doono marinka Hormuz oo ay ku jirto nidaamka marinka Malaaka oo iyagana laga baqi karayo inuu tusaale u noqdo marinka Hormuz iyo xiisadiisa sida hadda loo qaboojiyo okay Cumaan iyadana qorshe kale ayay miiska soo saartay hadii qorshahaas reer Yurub ay la wadeen Cumaanna waxay tiri bal anigana aragtideeda hala dhageysto maalmo ka hor waxay sheegtay in dowladda Cumaan ay doonayso in wadada marinka Hormuz laba loo kala saaro yani laba loo kala qaybiyo in la yiraahdo dhanka waqooyi iyo dhanka koonfureed ee marinka Hormuz labadaas wada marka maxay yihiin wadada koonfureed waxay dhex martaa biyaha Cumaan marinka Hormuz ay soo martaa kadibna Cumaan ay sida u dhex martaa dhinaca kale ayaa looga sii gudbaa dekada ayay Cumaan halkaas ay ku leedahay maraakiibta waxay doonaysaa koonfurta maraya marka oo Cumaan u dhawaanaya si xor ayna halkaas kaga gudbaan si madax bannaan ay dowladda Cumaan ay u maamusho dowladda Iiraan ay arrintaas ay ogolaato Cumaan waxa kale oo ay tiri marka wadada waqooyi oo dhanka Iiraan aad ugu dhow haddii maraakiibta ay doonayaan wadadaasi waqooyi inay maraan Iiraan waa inay weydiistaan ogolaanshiyo marka hore ka hor inta aysan gudbin laakiin qorshaha hadda la sheegay waqooyiga ay maraakiibta ku mari doonaan ama Iiraan ay u dhawaan doonaan wax lacaga lagama qaadi doono anigana lacag kama qaadi doono adigana lacag kama qaadi doontid yaa u wanaagsan marka qofka markabka kaxeynaya hadduu marinka Hormuz uu ka gudbay ama waqooyi ha ka gudba ama koonfur ha ka gudba inuu fasax weydiisto dowlad kale iyo inuu fasax la'aan meel iska maro sidii markii hore ay xaaladu ay ahayd yaa u wanaagsan marka Cumaan iyo dowladda Iiraan marka arrintaas waa waxyaabihi isku qabteen oo ay dhowr jeer ay ka wada hadleen khilaafka ma ahan jihada maraakiibta oo ay mari doonaan oo kaliya waxa ugu weyn ee la isku hayo waxay tahay cidda awoodda u leh ee amraysa maraakiibta iyo cidda maamuli doonta
cumaan waxay leedahay marka markabka soo mara biyahayga xaq ayaan u leeyahay aniga ayaa xor ah oo madax bannaan waan amri karaya haddii aan rabo ogolaansho isoo weydiisan karaya haddii uu rabana ima soo weydiisanaya halkaasi wuu ka gudbayaa laakiin iiraan waxay tiri maya marinka hormuus oo idil anigaa maamulaya dhanka dhaqaalaha iyo waxyaaba iyo haddii aan ka qaadayno iyo sheekadaasina waa sheeko kale oo aan ka wada hadli doono qorshahan ama aragtidan marka waa arinta labaad ee marinka hormuus marka laga yimaado qorshihii koowaad ee reer yurub ay wadeen aragtida saddexaad ama qorshaha saddexaad waxaa wada wadamada gaashaanbuurta nato labadanba way ka duwan tahay aragtidan marka wadamada gaashaanbuurta nato waxay taagan yihiin miinooyinka badda ku aasan waa in la burburiyaa annaga ayaa burburin doona awood ayaan adeegsan doonaa cid aan la kaashanaynana ma lahan haddii dowladda iiraan ay wax walba ay diido gujisyo yaryar ayaan halkaas u diri doonaa kuwaas oo kaligood iskaxaynaya halkii aan maraakiib ay dad saaran yihiin halkaas u diri lahayn oo khatar aan gelin lahayn marka maraakiibteenna iyo ciidankeenaba gujisyadan waxay adeegsanayaan bay yidhaahdeen laysar kamaradooyin iyo sirdoonka macmalka waxaana ay soo heli doonaan xogta rasmiga ah ee miinooyinka iyo halkay ku aasan yihiin maxaa yeelay iiraan miinooyin ayaa noogu goodinaysaa annaga soo saarayna awoodna u adeegsanayna qorshahan gaashaanbuurta naata marka la eego qaar ka mida dowladaha ayaa horboodaya oo maraykanka xitaa qayb uu ka yahay maadaama isagana uu doonayo inuu saameyn uu ku yeesho maamulka marinka hormuus sida xogta hadda jirta ay muujinayso marka iiraan lagalama tashan doono haddii qorshaha wadamada gaashaanbuurta naata la isla qaadanayo laakiin haddii qorshahani la qaato waa mid khatar badan dagaalkiina dib ayuu usoo laaban doonaa waxa la isku hayana waxay tahay marinka hormuus oo iiraanna ay dhahday 10 bam oo nuclear ah marinka hormuus ayaa inooga muhiimsan lacag aan hadda qaadano marinka hormuus ayaa inooga muhiimsan iyo maamulka marinkaasi in gacanteena uu ka baxo maxaa yeelay ma ahan meel kaliya ay ka cadaadin karayaan maraykanka waa meel ay ka cadaadin karayaan dhammaan dunida dowladaha qaliijka carabta iyo sidoo kale ganacsiga caalamka isaga kala gudbaya maraykanka iyo qaar ka mid ah dowladaha qaaradda Yurubna waxay taagan yihiin haddii aan u ogolaano iiraan inay iyada maanta ay maamusho marinka hormuus marino kale ayaa falkani oo kale laga samayn doonaa dunida oo idinla way isbedeli doontaa waana sababta hadda dowlado badan ay u bilaabi doonaan inay marinada caalamiga ah ka agdhowaadaan awoodda dowlad kasta ama cid kastoo la isku dayi karaya marinadaasi inay la wareegtana ugu yaraan la daciifiyaa sidii looga hortagi lahana laga fakaraa arrintaasi waxay keentay saacadii ugu dambeeyay in Iiraan iyo Mareykanka duqeymo xooggan ay isweydaarsadaan gelinkii dambe ee maanta Iiraan xitaa Kuwait ay gantaalo ku garaacday saldhig military oo Mareykanka uu leeyahay uura badan ayaa cirka isku shareertay muuqaalo la soo bandhigo aan arkayay sidaas oo kalena dowlado badan oo gobolka ayay beegsatay dowladda Iiraan waxay la tahay in hadda fahamsan tahay marinka Hormuz haddii marinkaasi niyadaada uu ka soo dhaco oo weli la isku horfadhiyana qodobadan iyo kuwa kale oo qarsoon haddii ay soo baxaan kula wadaagi doono ayaa la isku hayaa waad mahadsantahay like sar muuqaalka la wadaag saaxiibadaada waad mahadsantahay Israa'iil iyo sidoo kale xulafadeeda sida weyn u taageersan dagaalka ee ka wada guud ahaan gobolka bariga dhexe magaalada Gaza dhulka Falastiiniyiinta iyo Iiraan maanta waxay dareemayaan naxdin aad u weyn wixii ka dambeeyay geeridii lama filaanka ahayd ee ku timid Lindsey Graham wuxuu ahaa senator jamhuuri ah madaxweyne Trump saaxiib la ah sidoo kalena saaxiib la ah ra'iisul wasaare Netanyahu waxaana la sheegay markii uu ka soo laabtay gudaha dalka Ukraine in wadnaha uu istaagay kadibna la xaqiijiyay geeridiisa inkastoo senator jamhuuri uu ahaa haddana waxa lagu yaqaanaa hadallo badan oo nacayb iyo cunsuriyad xambaarsan wuxuu marar badan ku baaqay in Iiraan hubka nuclear-ka loo adeegsado oo dukumdaakum laga dhigo iyo in shacabka magaalada Gaza hub nuclear loo adeegsado oo ciida dhulka kaliya la soo reebo wuxuu si weyn ugu faani jiray garab istaaga iyo taageerada Israa'iil isaga oo lahaa waxaan garab istaagi doonaa ilaa daqiiqada ugu dambeysay ee noloshayda waxa lagu tilmaami jiray inuu yahay nin Sahyuuni haddana ka sii xag jirsan Sahyuuniyiinta kale madal kasta uu tagana waxa uu dhaleeceyn jiray sumcad dili jiray eedeena u jeedin jiray dawlad kasta nidaam kasta iyo xildhibaan kasta oo Koongreeska ka tirsan xitaa warbaahin kasta oo difaacda Falastiiniyiinta ama dhaleecaysa Israa'iil ayuu si weyn u weerari jiray geeridiisa marka si lama filaan ah ayay u dhacday inkastoo faahfaahin dheeraad aan laga helin durbaba waxaa la bilaabay marka su'aal in la geliyo yaa ka dambeeyay xitaa iyadoo si degdeg u geeriyo qof kastana aan ognahay inuu geerida dhadhamin doono haddana waxaa la yiri ma Ruushka ka dambeeyay ma Iiraan ayaa ka dambeysay ma Ruushka ayaa sun ku dilay waa in baaritaan la sameeyaa intaanan macluumaadkaas eegin aan ka hormariyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil wasiirka amniga gudaha ee midigta fog ee xagjirka Israa'iil
wasiirka amniga gudaha Itamin Ben Gvir, madaxweyne Trump, warbaahintii Israel dhammaantood waxay si isku mid ah u sheegeen inay lumiyeen cod aad u xoogana oo Israel taageeri jiray iyo maamulka Netanyahu. waxa kale oo ay sheegeen Israel inay si weyn u dareemi doonto maqnaanshihiisa. Ra'iisul Wasaare Netanyahu ayaa la arkayay xitaa maanta isagoo warbaahinta la hadlay. hase yeeshee geeridiisa waxa ay fursad siisay dadka aaminsan aragtida ah in ninkan shirqool lagu dilay iyo taageerayaashii xagjirka ahaa ee Graham iyo Israel iyagoo bilaabay eedeymo loo jeedinayo Ruushka iyo sidoo kale Iiraan. haweeney lagu magacaabo Laura Lomer oo ka mid ah taageerayaasha xagjirka ee madaxweyne Trump isla markaana loo arko la taliya dhanka dibadda oo ka taageerta arrimaha aqalka cad, saaxiib dhowlana la ahayd Lindsey Graham ayaa si cad waxay u sheegtay in Ruushka baaritaan lagu sameeyo inuu isaga sumeeyay Graham maadaama uu soo laabtay saacado ka hor geeridiisa kana soo laabtay magaalada Kiev ee caasimadda dalka Ukraine. waxay tiri qoraal ay soo qortay oo barteeda Twitterka ay soo dhigtay, waxay ku tiri arrintan dhab ahaantii waa in baaritaan lagu sameeyaa. Ruushka masun ayuu ku dilay Mr. Graham. ruushka dhawaan wafdi ayuu u diray bay tiri gudaha dalka Iiraan si aaska qaamini ay kaga qayb galaan, halkaas oo xubno ka tirsan ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan iyo qabanqaabiyaasha aaskaba ay ku baaqayeen in la idila aniga, madaxweyne Trump iyo senator Graham. Grahamna maalin ka hor ayuuba joogay dalka Ukraine isaga oo booqasho ku tagay xarumo kala duwan. markii uu soo laabtay ayuu geeriyooday. marka waxay warkeeda ku soo gabagabaysay si lama filaan ayuu u dhintay. shaqaalihiisuna waxay sheegeen inuu u dhintay xanuun aan la filanaynin. ma Ruushka ayaa senator American ah dilay mise Iiraan ayaa dishay? sheekada kale marka waxay tahay in durba la bilaabay hadalhayn kale oo ku saabsan maxaa isku soo beegay hadalkii uu jeediyey maalintii shalay Mujtaba Qaamini oo ahaa in cid dadka xorta ah ay bilaabi doonaan ka argudashada cid kasta oo ka dambeysay dilkii aabihii. dhacdooyinkan oo idil ayaa la isku soo aadiyey iyadoo maanta xubno kale ay geeriyoodeen sida boqorkii hore ee dalka Qatar iyo shakhsiyaad kale oo la rumaysan yahay inay mar walba sumcad dil iyo aflagaado ay ku hayeen dadka muslimiinta iyo guud ahaan dunida carabta. wax walba oo ka soo kordha arrinta geerida Graham waan kula wadaagi doonaa. Ruushka ilaa iminka wax wara ma aanu soo saarin, laakiin warbaahinta Ruushka ayaa baahinaysa hadaladii ugu adkaa ee inta badan Graham uu jeedin jiray ee ka dhanka ahaa dowladda Ruushka oo ay ugu dambeysay cunaqabatayntii uu ku baaqay in Ruushka lagu soo rogo kadib markii dhawaan socdaal uu ku tagay magaalada Kiev oo caasimadda dalka Ukraine ah. wax walba oo ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. like sar muuqaalka lana wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. saacadii ugu dambeeyay diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa duqeymo waxay ka fuliyeen gudaha magaalada Gaza. ilaa 6 ruux ayaa la xaqiijiyay inay geeriyoodeen oo caruur ay ku jireen, halka tiro kalena dhaawacyo ay soo gaareen. sidoo kalena wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in Israa'iil duqeymo ay ka fulisay koonfurta Lubnaan. wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa wuxuu yiri Lubnaan sida magaalada Gaza oo kale ayaan u bedelnay oo in ka badan 20,000 oo guri ayaan burburinay tan iyo markii heshiiska xabad joojinta la gaaray. wararkan ayaa waqti xaadirkan ugu waaweyn xiisadda gobolka ka jirta iyo wax walba oo ka soo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. like sar muuqaalka la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay.